gudoomiyaha cusub ee hay-adda waddaniga ah iyo fenco salibaan maxamed axmed ayaa xilkii habeenkii xalay ahaa kala wareegay gudoomiyihii hore ee hay-addaasi maxamed xasan maxamed oo isagu muddo sannada xilkaasi soo hayay. xaflad ballaaran oo lagu qabtay hoteelka dhayman ee magaalada berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweynaha aad u tiro badan, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada berbera. waxaana ugu horreyn halkaasi faahfaahin kaga bixiyey xafladdaasi xil wareejinta, isla markaana ka warramay doorka ay hay-addan waddaniga ah iyo fenco ay u hayso bulshada, cabdicasiis ciid saalax oo isagu ka mid ah howlwadeennada hay-addaasi. anigu waxaan leeyahay hawn kelmaddaydu waa soo dhoweyn iyo sagootin maxamed xasan aan sagootinayo iyo soo dhoweyn aan soo dhoweynayo maxamed xasan. intaasay ku kooban tahay madashan halabuurka dhallinyarada reer berbera ay bilaabeen muddo imika laga joogo 12 sano waxay isi soo bedbedeleen oo hoggaanka isku bedelayeen ilaa 7 gudoomiye. UFNkana sunnaheeda ayay ka mid tahay in marba 2 sanaba golaha jooga markaa ama loo cusboonaysiiyo ama la bedelo, 4 sano markay hayaana hoggaan cusub la doorto. runtii waa farxad weeye ururka iyo fenco. waxaan u malaynayaa waxay bilaabeen 2011 baan u malaynayaa, inaan saxsanaan u malaynayaa 2011 oo dhalinyaro ah oo weliba form 2 ah. runtii waxay ahaayeen dhiman dhalinyaro oo ay iftiin wanaagsan bay ayay soo baxeen oo qoon badan. waxaan ogahay iyaga iyo gaafo ayaa 2 urur ahaa. waxa maanta ka shaqeeya electrica ac-yada, waxa maanta inooga shaqeeya magaalada maanta waxa weeye waa UFNco. siday halkan uga sheegeen qoladii iga horeysayba waa xaflad xil wareejineed oo aynu sii sabootayno maxamed xasan maxamed yuusuf aynu leenahay jasaakum allahu khayr wa axsan ilayka, wixii aad qabatay ilaahay ka abaalmariyo, wax wanaagsan oo kalena ilaahay ha kula kulmiyo. waxaanu leenahay salabaan maxamed axmed warsamena ku soo dhowow, xilka lagu culays baa lagu saaray culayska, iyo xilkana ilaahay ha kuu fududeeyo. xafladeenu caawa halkan u joognaa waxa weeye xil wareejin gudoomiyihii hore maxamed xasan maxamed iyo gudoomiyaha cusub salabaan axmed maxamed inaynu markhaati ka noqono maamulka iyo mas-uuliyadda ay la kala wareegayaan. gudoomiyaha xilka wareejinayay maxamed xasan maxamed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muddadii xilkaasi soo hayay, wixii uu qabtay, iyo weliba waxaa looga baahan yahay inuu sii anba qaado gudoomiyaha cusubi. halkan waxaan uga mahadnaqayaa shaqaalaweynaha hay-adda UFNco oo 4 sano ee xilkan soo hayay ila shaqaynayay. waxaan leeyahay si wanaagsan ay la shaqaynayseen, iyo garab istaagga iyo furfurnaanta iyo dadaalka badan ee hay-adda soo geliseen halkaas soo gaadhay aad ugu mahadsantihiin. UFNco waxaa la aasaasay 2011 13 Maarj 2013. sheegay suldaanku ama ganacsada Yuusuf, annagoo dugsi sare dhigana oo form 1 iyo form 2 iyo dugsi dhexba leh, hamigeygu ama fishankeygu wuxuu ahaa inaanu sameyno xarun aan ugu adeegno bulshada gobolka saaxil iyo dhammaan gobollada Soomaalilandba. sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee hay-addaasi iyo fenco salibaan maxamed axmed oo halkaasi ka ballan qaaday inuu halkaasi kasii anba qaadi doono waxqabadkii uu ka tegay gudoomiyihii uga horreeyey xilkaasi. waxaan mahad u celinayaa dhammaan xubnaha ii doortay inaan xilka qabto, iyo gudoomiyaha iyo fenco ka hoggaan ahaa. waxaan ballan qaadayaa inaan dhiirigeliyo islamarkaana aan gaadhsiiyo halkuu maanta joogo meel ka sarreysa adeega bulshada gaadhsiiyo ee UFNco qabato, si aan laba jibaaro hoggaanka doortay aan ugu horreeyo. waxaana la gudbo in aan la xisaabtanno islamarkaana ku kooboakarno howlaha shaqada fulinta ee mas-uulka ka yahay agaasimaha fulinta UFNco, si loo xaqiijiyo qorsho fog oo UFNco leedahay strategic plan
waxaan maamulka iyo hay-adda aan wada shaqayn leenahay ka codsadayaa in ay sii wadaan taageerada siiyaan ururka wadaniga UFECO si loo xaqiijiyo higsiga horumarinta bulshada ee gobollada aynu ku shaqayso hay-adda wadaniga UFECO. ugu dambeyntii guddoomiyaha golaha deegaanka degmada berbera mudane cabdishakuur maxamuud xasan cidin iyo kusimaha guddoomiyaha gobolka saaxil ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka saaxil maxamuud sandheere oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna ku bogaadiyey hay-adda wadaniga ah iyo UFECO doorka laxaadka leh iyo waxqabadka ay bulshada u hayso. Marka hore ilaahay baa mahadiyay subxaana watacaala. Marka labaad waxaan caawa isbedelkan kamid a isbedelada nololeed ee habeen maalin ka dhaca adduunka ee xilka lagula kala wareegayno aynu ugu ducaynaynaa mas-uulka xilka la wareegaya ka horena ku sabootinaynaa waxay ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa inuu ilaahay ku asturo salabaan waayo maxamed isagu uu soo gutay waajibaadkiisa waanu dhammaystay ninka hawshu u taala waa ninka cusub ee xilka la wareegaya waxaa ilaahay ka baryaynaa taariikh iyo magac wanaagsan ayay leedahay inuu halkii ka seexayo oo taariikhdii iyo magacii wanaagsanaa ee lahaydi UFECO inuu horeba sii socdo. Waxaynu halkan u nimid inaynu markhaati ka noqonno hay-adda wadaniga ah ee ay mas-uuliyiintii xilalka ka soo qabatay iyo kuwa imanka la wareegayaaba ay halkan inooga warbixiyeen, innaguna berbera ahaan iyo gobol ahaan aynu xogagaalka uga nahay inaynu innaguna markhaati ka ahaano geediga labaad ama geediga caawa lagu wareejinayo mas-uuliyiinta cusub. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV magaalada Berbera.